bulshada kuwa ugu aragti liita kuwa ugu caafimaad yar kuwa ugu dhaqan xun baa wax iska soo gudbinayaan wax afkooda soo qabto haddii dadka la kala maslaxo oo la kala xaliyo oo wax la go'aamiyo go'aanka dadkii diida waxay noqonayaan dad ku caasiyey nabaddii iyo maslaxadii iyo wanaaggii sidan oo kale inay dhibkaas joojiyaan oon cidina tallaabo qaadin qaldan waana ka wada hadalnay madaxda Puntland in hawshaas la galo oo lagu baxana waa dhaqsaan insha allah uga ballannay waxaan leenahay xaqa iyo maslaxada iyo wanaagga ha uga dibdhicina ha dhowrinina mararka qaarna hasdiinina adunka culimmadiyaa tihiin dadkan xanafta ka ilaaliya meesha wanaaggu jiro birta ku dhifto aqoonteedii cadaaladeedii iyo wanaaggeedii waa leedihiin waa hubnaa waxaan leenahay halkaas waxaan u leenahay culimmadu mararka qaarkood inta arkaan odayaashoo doodahoodu ay kulul yihiin ay is yiraahdaan warka ha ku xoojinina intaayada kale waxaan adimo iyo garab u nahay waxa culimmadu hawsha ay gasho halkaa waxaa fadhiya dad fara badan siyaasiyiin ah mas-uuliyiin ah soo shaqeeyey usoo safray usoo baxay inay xoojiyaan nabadda dhammaanteen waxaan garab u nahay guddiga culimmada ah oo hawsha loo saaray alla ma qadaro waxaan rajaynaynaa inaysan khilaaf iyo xumaanna ka imaan la iskuna agmarin haddaan aragno dhinac dheeri ama dad dheeri ku jiro intada kale ay dhammaanteena isku dhinaca waana sida shacabkaan ku qabto haddii dadka la kala maslaxo oo la kala xaliyo oo wax la go'aamiyo go'aanka dadkii diida waxay noqonayaan dad ku caasiyey nabaddii iyo maslaxadii iyo wanaaggii taa rajayn mayno ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadkan waa dad kulligood caqliga iyo sharciga iyo maslaxada iyo walaalnimada u hoggaansane inay sidaas noogu dhammaato ayaan rajaynaynaa colaadahan qabiilka iyo dhibaatadan waa laga hadlay waxa ay leeyihiin waqtida badan gelin mayno sheekh ayaa ka hadlay khayr allah siiyo aada iyo aada runtii shacabdiweli sida ay tilmaantay shareecadana islaamka inaad ku bedelato inaad aakhiradaadii cadaab iyo canqaaba la shaqaysato adduunyadaadiina halaag ku bedelato caqligaas qofku waa inuu isweydiiyaa waxaa saaki maanta aada falaysid maxaa ka faa'idaysaa waxaan maxay maslaxa kuu leeyihin waxaa lagu dhiiradaa oo lagu dhagaa ama lagu adkaystaa wixii dan kuu ah adduunkaaga aakhiradaada waxaan haba yaraatee wax dan ay ku jirin khasaaro iyo halaag iyo hoog maahane lagumana dhago lagumana dhiirado sidoo kale waxaan leenahay qof kasta oo reer galmudug ah meel uu joogaba wanaag hakaga qayb galo hana ku biiriyo intuu kari karo oo wanaaga dadka waxaa jira kuwo fariimo xun iyo dhibaato dadka isaga dhex sheega waxa kan hadda soo baxay oo dee dhibaatada ah oo meedyihii noqday qof walba moobeelkiisa uu wuxuu rabo ka sheegi karo ayaa bulshada kuwa ugu aragti liita kuwa ugu caafimaad yar kuwa ugu dhaqan xun baa wax iska soo gudbinayaan wax afkooda soo qabto kuwaasna waxaan leenahay ilaahayna uga baqa ummaddana ka xishooda inaad dhibaato iyo wax qaldan usoo gudbisaan dadka walaalihiinana wanaag iyo ku biiriya iyo wixii dantooda ku jirto waxaan rajaynayaa halkan hawshan inta nabad iyo nabad islaax noogu dhammaato meelo kale hadda galmudugaha iyo walaalaha kaleoo labada isteedo hadda galmudug iyo Puntland dad ka soo jeedaa waxaa dagaal ku dhex maray sad ogtihiin gobolka mudug qayb ka mid a muddooyinkaana waa soo jirtay way soo jiitamaysa nabadna waa ugu baaqaynaa sidan oo kale inay dhibkaas joojiyaan oon cidina tallaabo qaadin qaldan waana ka wada hadalnay madaxda Puntland in hawshaas la galo oo lagu baxana waa
دقسان إن شاء الله وقبل الناي ودلاله إيو لغوب حي جهدي ريال يا خياري مدحنا وأودرنا هذا الرد بأنه أودرنا كون هذا عندنا إن هذه لايرة وحنجيني هل كان خيار تفضل إذا مركي خوش أس أنت نبتها إنه كل ما أتو تعس إن السلاح هذا كقريب كشان ينودد يحقق جنتيد إلى إذنك dad kan Soomaaliyeed meel ay joogan ba dibabkan iyo calaadahan iyo waxan aadka u liita muddo dheer sidii ay dawlad nabadii jilbaha lugu ugu dhifatay oo wadii ay u yaraatay dawladnimada way soo jireen wali way jireen iyadana waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkii Soomaali meel ay joogtaba calaadaha iyo isdilka iyo macna darada in ilaahay subxaanahu wa ta'ala naga baxsho ولاك يو مصلحة يو ولا النمنا إلى هيدا كنا ده دقو إن ده كنا مدة هم إلى هيدا كلامنا قول يا قير يا نور الله نقول لهم يا إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكند أين لا السودان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة